السلام عليكم ولي صلاة ما أوسن تكنين كعبدنا ما أوسن أركن بالرمضان ما أوسن سومن وهقاميه أغوينا كنيسة دي رومانكا سقادر مجي عيسى بدنكين مقرنينو وحو أها أضي دقة وليجيس أن بالرمضان سومن منتو كنين كعبدنا ما أوسن أركن لكن وحو هر مرسدي وح انت اسكوين روح ذي سأيو إلهي جدكي سأوهي بيي لب أهانتي وح أويري ويد تاريخ ذا أي ديوان جلسي ألا بدنا ويد أوقفكو جرهدو أو مرتبت ديس جنة ذا كياشا أو بدنا ويد أوقفكو كودواقو تاس أو نارته ياتكي سكياشا وحو كو قوليستي دقال متكا هو أذك إيه وبن آدم كو قادو ودقال كنفتا للقلو ما لبضنا إنا النفتا للدقال انتو لكن سيديد قو قوليسن سقادرنا وما أوسن بندقنين أو كل يفدنا ذا لكن بوسك دينيد إيه أو تشوغي أيا أحايد بوسك فدنا ذا سيادو أوغاتو إنتا إلا إكتهايز بيمين تا أوغالي سقادر جيتك إلاهي كلية واحد إسوي ديسا سؤاشن أذيغو ديار ما أطهاي إناد إسكادا يسو شقادا ذا هداد أوغاتو إناي كجرتو واح إلاهي عرق لنايا شقهو سيها نقطة أممت سرعيسا سؤاشات جواب تيدا نفتا ذا لواجه سياد رونتا ولا تيكساتو جواب سافي أهنا أهشو لكن ساحيب كينان وقت بضانكو ما أيسان قادان إنو إساقاتاقو شاقوين كميدا أغوص الرئيسة إن رومانكا إسكابا دايه وقت بضانكو ما أيسان قادان إنو روح ديسة داهر كاوهي بيه جدك إلهي كدي مركو رسولكو صلى الله عليه وسلم أوهيشيس كي حديبيا لقالي مشركين تي قريش وحا يماذي وقت جي لفولين لها هوش اللصوري دمان عنقيادة مسلمين تا وقت والبا يقوب والبا ودعوة إسلامك رسولك صلى الله عليه وسلم وحو إرقي أدري قيبها كالدوان إرولك إرقي ذاس نوحا كمد أها سحابيكي وچيغ نورك بدنا إسور ديسو كو إيماني كري كبريل عليه السلام دحية ابن خليفة الكلبي إساقو السيدة فرينتي رسولك صلى الله عليه وسلم إيكو سعوتي بقرك إمبرادور يدي أقوينيد واقاس طولك هرقل بسم الله الرحمن الرحيم من محمد ابن عبد الله إلى هرقل عظيم الروم سلام على من اتبع الهدى أما بعد فإني أدعوك بدعوة الإسلام أسلم تسلم يؤتك الله أجرك مرتين فإن توليت فعليك إثم الأريسيين هرقل وو استاغي وحونا كفك ريفرين تنعجيبك آئك الصعطة قيصرك إمبرادور يد أغوهن ألك وجيسا كانت منين أن وحبا لأغين ee saxaraha arabta wuxuuna doonay inuu hubsado waxa ku sugnaday waxa uuna ahaa nin diimaha yaqaana oo ay wax uga bilaaban yihiin haraagi injiilkana wuxuu ku arkay inuu iman doono nabi waqtigan la joogo hoggaamiyashiisi ayuu u diray inay u keenaan qaar ka mid ah arabta si uu wax uga weydiiyo arinka ninkan sheeganaya nabinimada ilaahayna wuxuu doonay inay magaalada qasa ee falastiin ka helaan أبو سفيان ابن حرب يكوح كمد أه قريش تي قنعسيق أسعوتي كدي مركي هرقل لوغيي لنسو حاذريي ترجمان كيسي وو ترجمو هرقل وحا أويديي قنعسطة ذي عرباد متكي نيبا نسب أهان وغدو ننكن شيغان يينو يهي النبي أبو سفيان أيا يري أنيق أيا وغدو وآي أمويين تا وإلما أذير ذا هاشميين تا هرقل أيا يري إيسو دوية أسحابتي سانكا يالا إساقا قداشيسا كدب ترجمان كيسي أيو كيري واحد كتير هدا والسؤال يا هدو بانكا الشاقة بينيا واحان عداتي إن هرقل أودونا يسي أن مدمدو كتيري إن وو أغادو نبي نماذا رسول كان صلى الله عليه وسلم سيدا درتينا من نصب أهانو قدو أيو سؤال يا سيو أغال لماستران أقول لهادو isla waqtigaasna wuxuu Abu Sufyan gadaashisa ka yeelay qaar ka mid ah ganacsatadii carbeed ee kale si ay u xukumiyaan runtiisa kolkaasna Abu Sufyan wuu ka baqay inuu been ka sheego kuwa ka dambeeyayna way ka cabsan inay been sheegan laakiin Abu Sufyan marnaba maankiisa kuma soo dhicin inuu been sheego waayo carabta xitaa jahiliyadii way iskala weynaayeen sifada beenta waxayna u aqoonsanaayeen inay tahay daciifnimo aan marnaba la aqbali karin waxaana bilowday su'aalihii Hirqle dhammaan dadka hortooda Roomaanka, Carabta, wasiirada, culimada Roomaanka
si loo ogaado xaqiiqada nabinimada rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam waxa uuna ku bilaabay sidatan Hiraqle dhaxdiina sidee buu nasabkiisu yahay Abu Sufyan dhaxdayada waa mid nasab u saaxiib ah Hiraqle hadalkan uu yiri qof miya uga horeeyay Abu Sufyan maya qof Carabta ka tirsan oo sheegtay nabinimo ma aanan arag Hiraqle oo abayaashiis boqorama ku jireen Hiraqle ma kuwa taagta daran ayaa raacaysa mise kuwa taagta fiican Abu Sufyan maya kuwa taagta daran Hiraqle miyay kordhayaan mise way isdhimayaan Abu Sufyan way sii kordhayaan Hiraqle midkood diinta ma ka soo laabtay isagoo ka carooday diintiisa Abu Sufyan maya qofna kama uusan soo laaban Hiraqle miyaad ku tuhmeyseen been arintan ka hor Abu Sufyan maya kuma aanan arag Hiraqle miyuu qiyaama Abu Sufyan maya Hiraqle mala dagaalanteen Abu Sufyan ha Hiraqle sidee buu ahaa dagaalkiinu Abu Sufyan marna waan ka guuleysanaa marna isaga naga guuleysta oo uu la jeedo dagaaladii Badar iyo Uxud Hiraqle oo muxuu idin faraa Abu Sufyan wuxuu dhahaa Ilaahay kaliigiis caabuda oo ka taga waxay aabayaashiin caabudayeen sidoo kale wuxuuna faraa salaada runta xiriirinta qaraabada iyo dhowrsanaanta kolkaas ayuu dhamaaday su'aalihii iyo jawaabihii dheeraaday intaas kadib Hiraqle ayaa yiri waxaan ku waydiyay nasabkiisa waxaad sheegtay inuu nasab saaxiib u yahay sidaas oo kalena rususha waxaa laga soo saaraa qoomkooda kuwa nasabka u saaxiibka ah waxaan ku waydiyay hadalka ma looga horeeyay waxaad sheegtay inaysan cidigu horeynin haddii looga horeyn lahaa waxaan oran lahaa waa nin ku dayanaya wax horey loo yiri waxaan ku waydiyay aabayaashiis ma ku jireen boqoro waxaad sheegtay inaysan ku jirin haddii ay ku jiri lahaayeen waxaan oran lahaa nin dalbanaya boqornimadii aabihiis waxaan ku waydiyay arrinkan ka hor been ma ku ogeydeen waxaad sheegtay inaydan ku ogeen waayo waxaan ogahay inuusan ku dhicin inuu dadka been u sheego oo Ilaahay been ka abuurto waxaan ku waydiyay ma kuwa taagta daran ayaa raacaya mise kuwa taagta fiican waxaad sheegtay inay raacayaan kuwa taagta daran kuwaasina waa kuwii raaci jiray rususha waxaan ku waydiyay miyay sii kordhayaan mise way nusqaamayaan waxaad sheegtay inay sii kordhayaan waana sidaas arrinka iimaanka ilaa uu ka dhammaystirmo sidoo kale waxaan ku waydiyay midkood diinta ma ka soo laabtay isagoo ka carooday diintiisa kadib markuu uu galay waxaad sheegtay inuusan ka soo laabanin waana sidaas arrinka iimaanka markuu dhex qaado qalbiyada waxaan ku waydiyay miyuu qiyaamaa waxaad sheegtay inuusan qiyaamin waana sidaas oo kale rusushu ma qiyaamaan waxaan ku waydiyay muxuu idin faraa waxaad sheegtay inuu idin faro Ilaahay kaliigiis inaad caabudaan oo aad ka tagtan dhagaxaanta aad caabudaysaan sidoo kalena inuu idin sheego salaada sidoo kalena wuxuu idin faraa runta xiriirinta qaraabada iyo dhowrsanaanta kadib Hiraqle ayaa uu yiri si waadax ah waxa aad sheegaysa haddii ay run yihiin waxa uu mulkini doonaa meesha ay taagan yihiin labadayda lugood micnaha dhulka Shaam waan ogaa inuu soo baxayo laakiin maan ogeyn inuu idinka idinku jiro laakiin haddii aan la kulmi lahaa lugihiisa ayaan u meeri lahaa kadib Hiraqle ayaa ku yiri Dixyata ibnu Qaliifa wallaahi waa nebi waana midka aan sugayna ee kitaabkeenna lagu sheegay laakiin Rooma ayaa nafteeda uga baqayaa haddii kale waan rumayni lahaa ee u tag hogaamiyaha kaniisadda Saqaadir ee u sheeg arrinka saaxiibkiina Ilaah baan ku dhaartee isaga ayaa aniga iiga weyn reer Rooma agtooda hadalkiisa ayaana ka raajaxsan aniga kayga Dixye ayaa u tagay Saqaadir hogaamiyaha ugu weyn kaniisadda arrinkiina ayuu u sheegay oo ahaa arrinta ka timaaday rasuulkii Ilaahay sallallahu calayhi wasallam una timaaday Hiraqle iyo waxa uu ku yeeraayo Saqaadir ayaa yiri wallaahi saaxiibkaa waa nebi waxaan garanaynaa sifaadkiisa magiciisana kitaabkeena ayaa lagu xusay kadibna geesigiisa Qaadir ayaa iska dhigay dhar madow oo uu xirnaa dhar cad ayuuna xirtay ushiisii ayuu qaatay isagoo ku taagsanaya waxa uuna ku soo baxay reer Rome
iyagoo kaniisadaha ku jira cod aad u sareeya ayuuna ku yiri reer Roma waxaan oo timaaday fariintii Axmed isagoo noogu yeeraya xagga Ilaahay aniguna waxaan qiray ilaaha xaqqa lagu caabudo iyo rasuulkiisa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam geesigeena saqaadir kama uusan suulin inuu hadalladaas ku dhawaaqayo ilaa ay kuwii isaga ku daba xiran jiray ay seefta ku boobeen dharkiisii casaana waxa uu isku bedelay dhiig cas tirabadnida dhiigga ka daatay awgeed waxa uuna ku celcelinayay laa ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah ilaa ay naftiisii daysay ilaahay ka arsaaqo jannadiisa hana la kulmiye xabiibkiisii muhammad sallallahu alayhi wa sallam ee uu rumeeyay isagoon waligii arkin wassalaamu calaykum